waxaan la yiri xakiimkii abuura xaqa uu ku leeyahay ruuxii xafidaba ummadana xiriirsho xuquuqdooda dhowray xariga ee bakii jira xaq ilaali maal xadgudu mar hadduu yimaado xaq la dhowrayo male haddii alla ku ruuxa shacabkiina waa baaba'ayaan kuwii u hadli lahayna waa kuwa xabadka dhulka loo dhig saxaafaddu muddo dheeray waxay ku soo jirtay dabley aan la garan baa saaka wariyadu leeyo duugtiisa joogna dadaalka iyo hawshana ka madaali doona dadweyne ogsoonow dowladduna ma daayaan wariyaha ku weydila waa ku daba jirnaa iyo degdeg aan u soo qaban ehelkii iyo dadkiisana taxsibaan u diraynaa hay-adaha duniduna u dulqaadan mayna iyo cambaarayn ma daayaan marka cambaaraynntaasaan la daynaynaan ku jirnaa laba xadgud baan u dhexaynaahoo kuwana dilaya iyo kuwaa sadiyaalla ku ree sidaa noo camcaminaya ayaan u dhexaynaa haddana waxaa lagama maarmaana in la adkaysto ummaddeenna dhibka lagu hayana aan soo bandhigno kuwaana nin walba maalintiisa ayay haddii alla kuuroya ku imaan doontahay aan kula xisaabtanno oo aan looga harin cid walba xadgudubka ay ummadda gelayso waxaana loo caburinayo waa inaan waxba la ogaan labana aqbali karo in la aamuso oo aan runta ka aamusno oo ummadda wixii la doono lagu sameeyo oo dalka la baabiiyo oo lagu tag rifalo ummadda la raba in la aqbalo maha midda kale saxaafadda soomaaliyeed waxaan kula talinayaa madaxda dalka hadda ka talisa inay yimaadeen waxa sabab u ahay saxaafadda ayagaa buunbuuniyey ayagaa been badan ka sheegay ayagaa waa fiican yihiinoo waa dahab oo ayagaa talada mudan yiri bal maanta waxaan kula talinayaa inay ka fiirsadaan cidda ay ummadda farta ugu fiiqayaan oo laftirkoodu aysan ku xadgudbin ummadda sababtoo ah mid aan hogaamin kara haddaad tiraa waa hebelaa sidaas oo cirka ka soo dhacay haddana uu ummaddii ku tunto laftirka dembigaas qaybaan ku leena marka saxaafadda laftirkeedu inay ka fiirsadaan cidda ay buunbuuninayaan oo bulshada u sheegayaan waa kula tali lahay oo haddii alla kuuroya ay xaqiiqada ka run sheegaan oo aysan balaayo haddii alla kuuroya ummadda u hadoodilin ayaga laftirkoodana saxaafadda intaasaan kula talinayaa kuwaa shala keenteen waayo kuwa idin dilayo oo dhulka idinku jiiday marka inaad ka digtoonaano oo aana ummaddeenna been u sheegina waa ku tali lahay waxaan leeyahay xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinta oo xaqa dhowra wariyaha xakamaynta hadalka iyo dilkiiyo xariga joojiya.